marka hore waxaan doonaa ciyaar wanaagsan inoo dhacdo dadkeena faraha badan ee ka soo qayb galayna ay xiseeyaan waxa sidoo kale doonaa inay muujisanto walaalnimo saaxiibtinimo ciyaartuna si nabada oo wanaagsan ay noogu dhamaato kubadda sideedaba oran maayo waxaan jecel oo aan jecel inaan badino oo gushu ilaah argisaan si qaadno laakiin kubadda iska dhib badan oo lama yiraahdeen sida nasiibka la sugaa waxaanu si jecel anagu faraxsan anagu faraxsan ma garow jiraa anagu faraxsan aan noqonaan doonayna saasaan jecelahay kooxdayadana badis iyo badis la'aanba garabkooda aanu nahay waanu garab taaganahay maalmo badan ay soo dadaaleen inay guuleysteen baa jirta maalmo laga soo badiyey baa jirta dowladda hoose anigoo maayarkii xildhibaanada waxaanu garab istaag iyo maaragtay u muujinaynaa inaanu maalin kasta ciyaarayaan anaguna garoonka kula jirna inkastoo dibadda fadhino laakiin garoonkaan kula jirna magaca xitaargiisa jooga anugu galab walba waan daawadaa kooxdayda waxaanu rajaynayaa guul waxaanu rajaynayaa magaaladan berbere ee hoos karaysa ciyaarahana iyadana guul iyo horumar baan u rajaynayaa waxaan rajaynayaa koobkan inuu nabaddii inoogu bilaabmay inoogu dhammaado kooxdii ilaahay u calfay waana koobka qaadi doonta waanu soo jecelnay koobku in hargeysa istabteeda aanu ku sugno oonu maaragtay gelbis ku gelina magaalada hargeysa waa jecelahay laakiin dee ilaahay tii allah maqan kubaddina waa cadaan iyo madow say noqotaba hadday koox kale noqotana waa hambalyana hadday tahayda noqotana waa farxaddoo saddex laaban.